magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa ka furmay bandhigga wax soo saarka labada dal ee soomaaliya iyo turkiga waxaa soo qabanqaabiyay hay'adda Zamzam Foundation iyo shirkadda Sanjad iyaduna ay qurxinta hoolka ay gacan weyn ka geysatay shirkadda Sara oo u qaabilsan naqshadeynta munaasabadaha waxaa ku sugnaa bandhigan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya wasiirada beeraha ganacsiga shaqaalaha safiirka dalka turkiga u fadhiya soomaaliya iyo ganacsato ka kala socotay soomaaliya iyo turki intii uu socday bandhigan ayaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalagyada ka soo go'a beeraha soomaaliya iyo sidii dalka turkigana uu gacan weyn kaga geysan lahaa dhoofinta ganacsiga wax soo saarka beeralayda soomaaliyeed ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya mudanayaal waa ismuujinaya oo aanan ka warhaynin dowladii naga horreeyey wixii cagafyo waddanka la keeni jiray oo aan ognahay 4,000 oo oradkeninasii ay ciraaq keentay beeralaydii mudnay intii la siin lahaa geellaydaa la siiyey ilaan kugu dhaarsay bengigii horumarinta ee dhinaca beeraha ee loogu talagalay amaaxda in la siiyo beeralayda yaryar waxaa qaadanayay ninkii guri sar ah leh iyo ninkii hantimaguurta ah ee ku leh maxaase ka soo gaari kara beeralay ee mundul ku nool weli oo aanan weli ka bixin beertii asiga ku lahaa abka ab weligii agtiisa tiilay oo wax horumar aanan ku haysanin ujeeddaasi waxay dhaxashay 2 sano haddaad beerta tacbu weyda waa laga qaadayaa waana ay dhacday waana ogtihiin wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay wax soo saarka soomaaliya horumarada ay beeralayda soomaaliyeed sameeyeen iyo waxyaabaha u qorshaysan ka wasaarad ahaan waxaan markaa ku beeninayaa shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira dadka lacagta leh iyo beeralayda inay is-cuskalaan oo dib loo soo celiyo saldhigooyinkii iyo beerihii waaweynaa iyo qalabkii waaweynaa beerali yaryar oo laysku geeyo oo waxla siiyo saasoo kale oo la yidhaahdo beera waqaybsanna marka beeruhu way soo noqon karaan insha allah balaayadana haynaga dulqaado ilaahay haynaga dulqaado waxaad arkaysin haddii balaayada ilaahay loo qaado markaada in ay xaggeedii iyo xagka badan kusoo noqonayso safiirka soomaaliya u fadhiya dalka turkiga maxamed yelmaas ayaa dhankiisa sheegay in carwooyinka noocan ah ay faa'iido u leeyihiin horumarinta ganacsiga labada dal qaybna ay ka yihiin isdhexgalka turkiga iyo soomaaliya wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka soomaaliya injineer cabdulaahi cali xasan ayaa sheegay inay soo wadaan sharciyo cusub oo ay ka mid yihiin sharciga ganacsiga kuwo kale oo ay ka mid yihiin ayna siyaasadda u degsan ganacsiga soomaaliya sidoo kale wasaaradda ganacsiga ee warshaduhu waxay soo wadaa sharciyo dhowr ah oo hadda gacanta ku haysaa oo ka mid yahay sharciga laysimada sharciga lahaanshaha xuquuqda maskaxeedka ama sharciga ganacsiga iyo kuwo kale waxaan runtii ayagana ka shaqaynaynaa oo ayaguna muhiimad gaara aada u leh siyaasaddii ganacsiga haddii aadan siyaasad ganacsi aadan yeelan waxaa ka soo baxa beeraha ama xoolaha ama kalluumaysiga hadda intuba waxaa weeyaa dunida la jaanqaadi maayaan marka siyaasaddii ganacsiga soomaaliya lagu hayi lahaa ayagana gacantaan ku haynaa waxaan kaloo gacanta ku haynaa siyaasaddii warshadaha waxaa wasaaraddu kaloo ka shaqaynaysaa sidii adeegi ganacsiga ugu gaari lahaa goobo ay ka mid yihiin waxa la yidhaahdo one stop shop waxaa weeye waa meel adeegii oo dhan laga heli karo safiir cismaan cabdulle shabeelle tv muqdisho